دمان مجتمع رير غرياله انت كلا صوت الصحافة دا وحلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديب ووقت كوبان هذا الكدارين مايو وحنو لسعنا وفتي قوه قامين ايو مدحوينا مستقبل ان شاء الله تعالى دو عبد الرحمن حول عبد الله عرو وهل كان شني عفرت عشان مدو عن فيلين يقاريسو اما وحلا تيرا عفرت عشان وحلا تيرا هل كان كهد ليه وانو لسعني ورهر قري على نسي بعانو قصو دويين انتي انا بلابن كان بينكو هل كان يقصو دويين ايان مانتان ان شاء الله تعالى كان بينكي او صعدة ayaan idinku soo idinku keenay ku soo dhaweeyeen aad baa gumaatantiin ee waxaan isleeyahay reer qoryaale hadii been la idin sheegi jiray oo qaar meelahan idin soo dusaan oo haa idinku akhriyaan indhiina wax ku arkaysaan hadda idin yimaadaan qaar aan cidba ka wakiilahayne shilma soo qaato oo haa meelaha ka shuba annagu waxaan idin wadnaa madaxweynihii mustaqbalka insha Allah ta'ala 10 cisha ka xigeen ayaan idin wadnaa maalintii hore halkan idin ka ballan qaaday halkan uu idinku yimi waa anaga idin keenay halka idinku ballan qaada iminkana waa markii labaad afartanka cisha gudahood waa markii labaad oo idin yimaado waxay muujinaysaa inuu danaynayo oo doonayo codkiina waanu idin weydiisanayaa isagoo life ah ayuu codkiina idin weydiisanayaa waqti koobana ma qabso galay inuu doonayna inaynu horay u baxno waxaan doonayaa inaan hadalka badin waxaan qolada kulmiye koonaya kelmad kale oo ah warkana ku dhaafiya maraqa war dhacdaye kulmiyo dayni ceeba ka jiscimanin kulmiyo tagiye waxaan leeyahay rag isxiijinaya waarbal daynayo ceeba ka jiscimanina kulmiyo tag dadkaana wax doorta waxba ma tarto barbagaandada iyo huhaadu shalayta soo idimeelaan qaar halka ka hadlayo daraad qaar halka hadlayo soomaa lahayn kulmiyo xalay wadani uu awoodi waayo soo bix kari maayo iman kari maayo soo maanta madaxweynihii mari maayo burca wixii ka dhacay soomaadan daawan xirsiidiin man waayo idinku yihiin soomaaha waxaa idinku yihiin saasilay balaadaynta meera dhaaba ka dhig xirsaa saasilay waade soomaaliga idinla jooga ma kuwaasaa wareysanaysaan waa balaadayn fiirsada ma kuwaasaa wareysanaysaan waxay naf ka dhiganayaan inay idinku xidxitaan ininkee dhexirsi uu ka yimiyo uu isasilayo waa ee naf ka dhiganaya soomaaha waa nafay carta weyn ninku doonay kuwaa waa niman uun ay kaga wareegayso dhuunto waxaan leeyahay waara ku daymoobino ha ku ceeboobina kulmiyo tegiye waqti buu lahaa waqtigiisii qaaday wuxuu lahaa hogaamiye hogaamiyihiisii teg wuxuu lahaa taageerayaasho taageerayaashi waa kuwa kan ha ku lugoyna.